aniga youtube waa ku wareeray video aan ba video walbo macnaha ama hees walbo markaas relaxation ka bixaas dhahayo waa la igu dhageya kobraada la isoo diray kobra strike maxaa dhacay maxaa qaldan sidee wax ka yihiin ma garanayo war qof yaa ila wadaaganayo qaabka heesaha relaxation loogu bixiyo yaa ila wadaago yaa ii sheegayo yaa ifaansinayo waan fahmi lahayn maxaa dhacay hadaba taasi hadda mar walba iswaydiisay ama ay maskaxdaada ka maaxanaysay ama aad doonaysay qof soomaali inuu ka hadlo ama qof aad luuqadiisa fahmaysid inuu arrintaasi ka hadlo maanta aniga ayaa diyaar ah inaan kaa xaqabtiro oo aan kuu sheego qaabkii aad video walba oo soomaali ha ahaado ama ajaanib ahaado filan ahaado fani ahaado sida markaasi aad relaxation uga bixin laheed iyadoona aan lagugu dhegin oon lagugu qabsanin oo heesaasina bilaaw ilaa dhammaad aad election ka bixisid ama videogaasi bilaaw ilaa dhammaad aad election ka bixisid anaa idin hayo anaa idinka haqabtirayo anaa idin sheegayo anaana idinkaga dhaadhicinayo qaabkii markaasi aad election u sameyn laheed haddii aad noqon laheed qof markaasi election inta badanaa sameeyo haddii aad jeceshahay ama uu maskaxdaada ku jirtay ama aad ka fikiraysay ama aad samaysayba relaxation video aad samaysay lagugu dhagay lagugu qabsaday oo kadibna aad iskaga saartay ama ka saartay ama ka quusatay ama aaba damac kaaga jiro haddana aad isleedahay ama lagugu qabtaa ama lagugu dhagaa maanta aniga ayaa kuu sheegayo sidii aad u sameyn lahayd iyadoona lagugu dhagin markaana soo dhawaadahe koobkiina shaax soo qaata tartiibkiina videogaani ila daabada qaabkii markaasi aan idinkugu sheegi doono haye assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabteeda dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay waa baraadarkiina aftaax yare oo idin leh salaan iyo baraydin kadib soo dhowaada dhammaantiina maanta waxaan idin wadaa oo aan ka hadli doono waxay tahay sidee relaxation aan ku bixin karaa iyadoona macnaha copyright ama copy claim aan la igu qabanin yacnii heesa soo baxay oo kale heeso cusub oo kale ayaa waxaad doonaysaa inaad ka bixiso relaxation laakiin heesas markaa relaxation ka bixisid oo youtube-ka aada video kusoo geliso ama youtube-ka aada video soo geliso wuxuu kusoo dirayaa in copyright strike uu yahay videogani ama lagugu heesto waxyaaba ka mid ah haddaba sidee ugu badbaadin kartaa sideena relaxionkaasi aada u baxsan kartaa dad badan ayaa jecel inay videoyo relaxion ah sameeyaan laakiin ee markaasi kaga baqanayaan in copyright strike lagu qabto maanta waxaan idin sharxi doonaa habka ugu fudud oo aad ku samaysan karto ama aad ku samayn karto relaxation qaabo badan ayaan jiraan laakiin qaabta ugu fudud ama qaabka ugu fudud oo markaasi aan idinla wadaagi karo ayaan maanta idinla wadaagaya insha allah soo dhawaada dhammaantiina haddii ay tahay marka kugu horeysay ee aadna soo booqatay aad baad ugu mahadsan tahay ka mid noqo asxaabteena horey noola joogtay kuwii hore noola joogana aad bayd ugu mahadsan yihiin videogani inoo leegareeya si aan u helno asxaab sidiina oo kale ama sidiina oo kale u wanaagsan haatanna waxaad iga sugtaan waxay tahay in markaasi aan idinla soo wadaago habka ugu fudud aad markaasi relaxation ku sameyn lahayd igula soo dhawaada insha allah asxaabteyda qaalida ah dhammaantiina markii aan isku soo laabanay waxay iga sugeysaan waxay tahay habkii aad u sameyn lahayd relaxation yacni kama hadleyno qaabkii aad relaxation u duubi lahayd iyo qaabkii aad markaasi aad iskugu adidgareyn lahayd kama hadleyno waxaan ka hadleynaa hees cusub ayaa soo baxday sidee markaasi heesaas cusub soo baxday aad relaxation uga bixin lahayd waxaad aragtay kanaalo badan ama janaalo badan oo soomaaliya ay ka bixinayaan hees walba soo baxda relaxation ay ka bixinayaan aanan lagu dhagneyn markaasi lacagna ka sameynaya sidee adigana waddadaasi aad u qaadi kartaa sida raggaasi ay u samaysanayaan oo kale aad ugu samaysan lahayd haddaba waa easy haddii aad relaxation bixisid ama qaabka relaxation loo bixiyo aad taqaanid dhib ma laha wax problemana kuma jiraan haddii aad markaasi qaabka hadda aan tilmaamayo aad garanayso aad professional ku tahayna iyadana aad baan kaaga mahadcelinaynaa in markaasi aadna soo booqatay oo aadna soo eegtay amana soo fiirisay aad baad ugu mahadsan tahay laakiin videogani wuxuu ku saabsan yahay dhalinyarada bilowga ah ama jecel in markaasi relaxation sameeyaan
kana hortaagan in markaasi copyright loo qabto channelkoodana halkaasi uu dhaabac ka soo gaaro marka channelkaaga dhaabac asigoon soo gaarin ayaan waxaan sameyn doonaa habka ugu fudud ee aad sameyn lahayd ama aad ku sameyn lahayd redaction sidaana inta badan waxa ognahay in redaction markii aan sameeyno qofka uu baahan yahay taleefan uu baahan yahay heesti uu soo dagsado ama isla YouTube ka dhaxdiisa markaasi uu ka daabanaayo redaction oo ka bixinaayo marka intaada badan waxaan sameynaa qalad ayaan sameynaa qaladkaas oo ah in markaasi video gaaga markii aad YouTube ka geliso in YouTube ka isla markiiba ay bashqad ku soo diraan ay ku leeyihiin video gaaga waa copyright strike ama waa copyright claim copyright claim hadii ay tahay in hab looga habeyn kara ayaa jira laakiin wixii aad ugu talagashay hadii laga baxo meesha waxa ku soo haraya oo kaliya codkaaga iyo muuqaaga ayaa ku soo haraya heesti aan markaasi relaxation ka bixinaysana halkaas way ka baxaysa video gaaga wuu ku jiraya monetization waa u furnaanaya oo lacag waa ka sameyn kartaa laakiin inta yareedo halihi yar yara aad ka sameeyneysay heesta relaxation ka sameeyneysay ayaa markaas laga saaraya marka copyright claim waa iska saari kartaa wixii markaas material ah ama wixii markaas ay kugu heystaan laakiin copyright strike iska ma qaadi kartid illa markaas qofka markaas koobiga ama heesta laha ama koobi macalaha copyright strike ku saaray in aad la hadasho oo aad ku tiraado qarad ayaan ka galay heestaas aan qaatay brother kayga iga sii fasax si markaas copyright ka la iga qaado kadibna qofkaas copyright ka uu ka qaadi kara hadii uu rabo hadii markaas uu kugu adkeenayna waa goonideeda marka waxa ugu gudagala doona habka ugu fudud ee aad u sameyn lahayd relaxation hadii aad jeceshahay inaad relaxation sameeso qaabkan ayaad u sameyn doontaa hees walbana waa soo qaadan kartaa iyadoo markaas cidna ka celinaynin YouTube kana oo san markaas copyright strike oo san ku saarinin midada kale tah waxaan idin raacinayaa hadii aad jeceshahay inaad relaxation sameeso qaabka loo sameeyo aan garanaynin iyadoo naftirkeeda video ayaan ka soo sameyn doonaa hoos noogu soo qora asxaabta u baahan markaas qaabka relaxation ka loo sameeyo iyo qaabka labada video la isku dul saaro hadii aad taqaanaan waa taqaanaan hadii aad aqoonin oo markaas halkaas faahfaahin aad u baahan tiina community goosa ee video gane nagula soo wadaaga insha Allah marka hadda waxaan gali doonaa election key qaabka ay u bixleedeen ayaa tafaafil idin ka siinaya ama tusaale idin ka siinaya waxa soo baxday hees cusub ayaa soo baxday fanaankii doonaba ha soo qaaday waxa la soo galshay barta YouTube ka isla markii waxaa jira dhalinyaro badan oo la socdaan hees walba la soo galiya isla markii relaxation ka soo bixiyaan heesta iyadoo hal saacadood oo lin oo 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo ama hal saac in ku dhow ayadoo taalo ayaa markaasi relaxation ay ka soo baxshaan haddana relaxation ki ay ka soo baxshaan wax copyright lagu ma qabsado oo heestaasi iyo macnaha video-gi ay ka soo sameeyaan si nabadgelyo ah ayuu YouTube ku ugu soo galaya waxa lagaaga baahanyahay abalan markii aad sameeyneyso relaxation video-ga aad soo qaadanaysid oo aad relaxation ka sameeyneysid hadii uu hees yahay hadii uu filan yahay hadii uu yahay funny waxyaabo funny ah ama hadii uu yahay video-yo macna dhacdooyin oo kala ah waxyaabo dhacay oo kala markii aad soo gudbinaysid markii aad soo fadhiisatid oo aad asxaabtaada la soo wadaagtid wixii markaas aad u sido kadibna aad barnaamijkii aad ugu talagashay aad gudaha u gasho waxa lagaaga baahan yahay video-gaasi in markaas 30 minute uusan ka badanin heesta inta ay ku daaran tahay ma fahmaysaa yaani hadda waxaan doonayaa inaan hees relaxation ka baxso aan ka baxsho heesti ayaan shiday heestaasi markay 30 daqiiqo markii ay mareyso waxa lagaaga baahan yahay inaad stop dhaxdo stop markii aad dhaxdo wixii aad tafaafile ama wixii markaas faar ah aad ka bixin lahayd ayaad ka bixinaysaa kadib balay ayaa leedahay haddana isla 30 daqiiqo haddana haday markii hore u socoto kadib haddana waxa soo dhaxgelinaysaa hadal ayaa soo galinaysaa faahfaahin heesta waxay ku saabsan tahay laxanka muusigada ama video-ga halka lagu duubay qaabkeedu sidee tahay qofku markaas fanaanka codkiisa sidoo yahay yacni aad yaqaano sida markaas aad election uga bixin lahayd iyo sida aad markaas uga faan loon lahayd heestaasi aad soo qaadatay intaas waa ila garateen sidaasi ayaad markaa aad ku sameynaysaa 30 minute kadib
صدن دقيقة معها صدن منت كدب واستوب غرانسا وهلسا وهي آكا هل لهيد وها هست كشيغي لهيد هدي أفارك قبل لهيد هدي أد أماني لهيد هدي فنانات أما فنانك دركو أوبط آكا هل لهيد أما قابك أسعنا يو أما قابك أوديلا يو أما هست قابك الله دوبي مركي أنتس كهذا شو هذا نبلي أيا ليد هاي صدن منت كدب صدن دقيقة معها صدن منت كدب أي هذا نبلي استوب ليد هاي وصدن منت استوب هذا الوحاك كهل لهيد أم واحد شيء لهيد أم هستا واحد التفافيل عاد كبيح لهيد يا كبيح نسا بلي يا لهيد هاي هذا صدنا من تكذب هذا بلي يا لهيد صدنا من تكذب يعني صدنا من هالصعوته بكابوس مع الله هاي صدنا من هالصعوته صدنا من هذي أي صعوته هستا سي يوتيوب كا كوما ديكران أما كوبرايت ستريك كوما صدريكران هستا سنا سي أما فيديو كا سي أريلكشن كبيح ساي سي نظيفة ayaad u dhiganaysaa kanaalkaaga wax dhaawacna kama soo gaaraya marka dad badan ay jira een heesta inta shitaan ee deeyaanba heesta deenayaan darar 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo markay daayaan kadib ay stop gareenayaan kadib ay hadlayaan marka nooca sadaa tahay dadka u baxshay relaxationka oo dhawr mar aragtay in marka video relaxation ka baxdid ka bixisid lagu dhagay ama bajqad lagu soo diray ina ko brag strike ha video gaane يعني قلد أذيك عاصمة سوي قلد أذيك إسكيل عليها أما قلد كاسي إسكيل عليها فيديو غاد دونتو واد كان بحكرتا ريلكشن هاس صومالي هاس داد كان كلا أجانبك أما فيلن أو هاف فيلن أما فيديو ريلكشن فيديو ومعناها فوني واد كان بحكرتا وحلقة جبهن يا أوكالية إن مركاسي صدن من تكذب عاد هادوشو سيد ديسو هاستي صدن من تكذب عادنا هادوشو سيد ديسو صدن من تكذب هذا الشو وها هيستاسي أما فيديو غاسي عاد معناها مركز ريلاكشن كبحيني سيد عاد كفالاتو وحيوكو سابسانيا هاي يا أما قلالاتكي عاد كو عركت انتوا وحانو مليني إنا إلا فانتين وعاد إلا قراتين يعني وحانو مليني إنا واحد يدين فايديي هدي آيتهاي إنا واحد يدين فايدينينا عاد بادو ما سنتين هدان يدين فايدينا سيدوك اللي عاد بادو ما سنتين وبرادر كينا أفتاحير وايدن له كل دنبو حيصل إن شاء الله إنه برارة باش باشي برواقع هنا إلا بين فيديو غاني وقو دنبينتي إنا اللي غرسو وغوهران هدي اللي غرين ويساي وقو دنبين نو اللي غري هدا وح انكفا إيدي أدبا أغوما سنتين وحي مركاسي أكا قبطان إن آن كسو سمايو ريلكشن أحبك ريلكشن كلو سمايو أما لبدا فيديو قابك مركاسي لسكو دول سعرو مركي آر ريلكشن سمايني سيد يعني دوا عرفتين مركي قفكو ريلكشن سمعنا يو قيبتان هوسي اما قيبتان اما لحظة ايو مركاسي هستي اما فيديو ريلكشن كاك سمعنا ايو صور لغايا قابك او صور لغان لهيد اما حبك او سمعنا لهيد هدي مركاسي اضو باهم تاننا واني دلسو وذاك دوننا قيبتو سيو كومينيتيغ او فيديو غاني نوغو سوقرة ويحادوغو باهم تهين ادو بادو ماسن تهين وحان الله هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.